walaal, waxaan la kulannay wakiilka rugta ganacsiga ee adduunka u fadhiya magaalada tan Dooxa, asaga oo matalaya dowladaha carabta oo dhan, 22 dowladaha carabta iyo waqooyiga Afrika dowladahooda. Sidaa la socoto International Chamber of Commerce waa meesha ay isugu tagaan rugaha ganacsiga ee adduunka. Wadan walbana wuxuu xaq u leeyahay, oo asaguna noogu soo celiyay horena ay u ogeyd rugta ganacsiga Soomaaliyeed, in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay samaysato wakiil uga qayb gala rugaha ganacsiga ee adduunka. Xafiiskaas already iyo mas-uulkii loo dooran lahaa buu sharaxan yihiin, laakiin waxaa la sugayaa waqtiga ay isu imaanaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed sanadkan oo dhowdahay waqtiga ay isu imaan jireen. Markaas kadib ayaan magacaabi doonaa wakiilka noo mathali doona hadda kadib annaga rugaha ganacsiga ee adduunka. Waxaan isdhaafsanay dokumenti fara badan sida loo dhisi karo iyo qaabka loo maraayo iyo jidka loo maro marka la dhisaayo wadan walba wakiilkooda rugta ganacsiga adduunka u mathali doona. Aad iyo aadan u mahadsan tahay, waayo aragnimo fara badan oo ka faa'iiday.